kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calanka media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ay soo gelayso qodobba xasaasiga ayaa inoo soo socda fadlan nala joog xildhibaan cusub leh wixii shalay ka dhacay filahar geysa ku micneeyey ogolaasho muddo kordhina islamarkaasina aada u dhaliilay guddiga doorashooyinka iyo golaha shacabka federaalka soomaaliya gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka xildhibaan cabduqaadir cusub cali ayaa si adag uga soo horjeestay waqti kordhinta loo sameynayo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka sidoo kale xildhibaan cusub leh ayaa guddoonka labada aqal ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan dib u dhac ku yimaado doorashooyinka dalka wuxuuna dalbaday in la dedejiyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka federaalka soomaaliya maadaama filla soomaaliya xanxantii ugu dambeysay ee ka socotay islamarkaasina la doonayo in waqtiga la kororsado guddiga doorashooyinka inay hor yimaadaan baarlamaanka waa sharci aan dejin oo fulin naga sugaya waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka na hor yimaado kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto 45 maalmood ayaan guddigaani horay ugu qabannay haddana 2 bilood ayuu kusii dhaafayaa islamarkaasina dib gurasho ayay bilaabeen maadaama ay doonayaan in dhammaantoodba doorasho ay dalka ka dhicin waxay ila tahay in awood aan ku jabinno sharciga aan ansixinay bishii 2aad ee sanadkan uu madaxweynuhu saxiixay aanan lahayn marka waqtigii loo qabtay ha ku yimaado guddigu kalfadhi aan caadi ahayn ha loo qabto ayuu yidhi xildhibaan cabduqaadir cusub loo mucaarada islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya baarlamaanka waxay ka dhex waddo oo marnaba aqbali karin xildhibaan cusub le ayaa sheegay in haddii ay taasi dhici weyso ay rumoobayso hadal haynta waqtiga kordhinta ahi ee lagu tuhmayo baarlamaanka soomaaliya iyo filla soomaaliya taas oo qof kasta oo soomaali ah uu maanta aaminsan yahay islamarkaasina iminka ay bilaabantay saasaantooda annaga wixii waajibkeenna ah aan dejinno guddiga gudbinno balse sharcigii aan dejinnay yaanan ka shidin dib aan u dhigno iyo waxyaabo lamid ahi guddiga waqtigooda ha ku yimaado kalfadhi aan caadi ahaynna ha loo qabto sidaasna ayaan soo jeedinayaa ayuu yidhi xildhibaan cusub leh oo sii raaciya hadalkiisa islamarkaasina aada ugu cadhaysnay isdabamarinta baarlamaanka ay wadaan iyo guddiga doorashooyinka qaranka dhinaca kale militariga oo amar ku bixiyey in laga guuro dhulka ku dhow wasaaradda gaashaandhigga islamarkaasina amaro culus dul dhigay shacabkii halkaasi deganay warar lagu kalsoon yahay helaysa calansida meediya ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga soomaaliya ku amreen dadka deegaanka xaafadaha ku dhow wasaaradda gaashaandhigga in ay si deg deg ah isaga guuraan islamarkaasina shalay ayay ahayd markii warbaahinta qaarkood ay soo qortay islamarkaasina dad shacab oo aada u cabanaya dadka deegaanka ayaa noo sheegay in jeneraal ka tirsan saraakiisha militariga ku amray in ay ka guuraan dhabarka dambe ee wasaaradda gaashaandhigga ilaa 500 mitir haddii kale ay si qasab ah meesha loogu saari doono islamarkaasina guryahooda halkaasi lagu burburin doono odayaasha deegaanka oo isku dayay in ay arrintani xal ka gaaraan ayaa ku guul daraystay in xal laga gaaro marna ka soo baxay militariga waxa ayna sheegeen in saraakiisha militariga ula hadleen si jees-jees iyo awood sheegasho ah islamarkaasina lagu yidhi meesha isaga taga haddii kale xoog ayaa nila adeegsanayaa odayaashii oo fajacsan islamarkaasina aada u naxsan ayaa goobta isaga soo tagay xataa war wanaagsan ulama hadlin xafadaha ku yaala dhabarka dambe ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa degan qoysas aada u fara badan oo dhulkaasi iibsaday lamana oga ujeedka xilligani soo dedejisay in shacabkaasi xoog lagu barakiciyo dadka deegaanka ayaa wada abaabul bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan amarkani dadka loogu saarayo guryahooda waxa ayna sheegeen dadka deegaanka in saraakiil hunguridoon ahay ay doonayaan in dadka barakiciyaan islamarkaasina laaluush haddii la siiyo halkaasi ay iska sii dhaafi doonaan si kastaba ha ahaatee shacabkaasi ayaa ku ballansan inay bannaanbax xooggan halkaasi ka dhigaan si ay madaxda filla soomaaliya u arkaan dhinaca kale safiirka turkiga ee soomaaliya oo afrika ka dalbaday in aysan farigelin siyaasadda soomaaliya taasoo ula jeeda amisom islamarkaasina gudaha ku milmay safiirkii hore ee turkiga u fadhiya soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan hadalkii ka dhanka ahaa jubbaland ee kasoo yeeray wakiilka midowda afrika ambasador francisco madeira islamarkaasina reer jubbaland af labadiisa ay yeereen war qoraale oo kasoo baxay ama uu ka qoray bartiisa twitterka ah uu soo dhigay safiirkii hore ee turkiga u joogay soomaaliya ambasador kani ayaa wuxuu uga hadlay arrintaasi isaga oo ugu baaqay ururka midowda afrika in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee dalka soomaaliya islamarkaasina xilligan ay tahay mid galguur ahay sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in midowda afrika looga baahan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaasina oo dhinac la safan midowda afrika waa in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee soomaaliya midowda afrika waa inay dhexdhexaad ka noqdaan kooxaha siyaasadda haddii kale waxay wiiqi doontaa xasiloonida jilicsan ayuu qoraalkiisa ku yidhi danjire kani islamarkaasina bartiisa twitterka soo dhigay tan iyo markii uu maderia khudbad ka hor jeediyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa wuxuu la kulmay dhaleeceyn xooggan kadib markii ay shaaciyeen in uu madaxweyne axmed madoobe heshiis la gaaray keliya mucaaradka ogaadeen islamarkaasina qabiil uu la heshiiyey
hadalkani ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo shalay dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn u cambaaraysay ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ambassador Francisco Mandheri isla markaasina sheegtay inay dhowaan ku furi doonaan gal dacwadeed caalami ah dalkana ay kaga amreen madaxweyne farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya inay ka eryaan. Si kastaba ha ahaatee, Mandheri ayaa waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan fila Soomaaliya, oo aad ula shaqeeya, isla markaasina siyaasaddii ayuu ku dhex milmay arrimihii loo xilsaarayna waa uu ka soo jeestay Jubbaland, ayaa iminka usoo jeesatay inay dacwad galeed ka gudbiso Faransiiska Mandheri oo ah madaxa AMISOM. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo kashifay shirar hoose oo ka socda madaxtooyada fila Soomaaliya, isla markaasina la tilmaamay afar nin ee talada dalka haya inay xilkooda kororsaan, isla markaasina halis ee ugu jiro dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, haddii afartaasi nin ay isku raacaan inay xilkooda ama dalka doorasho aysan ka dhicin, dalka waa loo baqaa, ayuu yidhi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in maalmahan xarunta madaxtooyada dalka uu kulamo hoose uga socdo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay doonayaan inay waqtiga kororsadaan. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame in shirkani yihiin kuwa ay uga arrinsanayaan sida ugu macquulsan ee muddo kororsi ku samayn karaan xil muddo xilootkoodii ka harsan yahay bilooyin keliya, isla markaasina uu gabagaba yahay ay iminka jilbaha iskula juraan madaxtooyadana kuwada hadlayaan siday halkaasi waqtiga uu kororsan lahaayeen. Maalmahan fila Soomaaliya waxaa ka socda kulamo u dhexeeya afar nin muddo xilootkoodii dhammaad ku dhow yahay. Waxay isku sheegayaan in ay muddo kororsi samaystaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu xalaaleeyo madaxweynaha, oo arrinkani hormuud u ah. Ayaa la weydiiyey sida oo muddo kororsi ku dhacayaan iyada oo ay goboladii iyo xisbiyada mucaaradka diidan yihiin, wuxuu ku jawaabay haddii ay afarteenaan iyo adeer Madeera isku raacno cid kale looma baahno, ayuu yidhi Master Warsame, taas oo ula jeeda madaxweyne Farmaaje. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yiri haddii afartayna isku raacno iyo Mandheri waa ninka xukuma AMISOME, wax naga hor istaagi kara maleh inaan xilkayna kororsano. Waxa uu sheegay Master Warsame in aysan xuug ku haysan karin afartaanin in muddo kororsi sameeyaan, taladana xuug ku sii haystaan. Waxa uuna ka digay qorshaha muddo kororsiga ee madaxda dowladda wadaan, isla markaasina cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan haddii dalkan afar nin iyo adeerkood xukunka xuug ku qabsan karaan. Ilma dahabo tolmoon ayaa laga warsanayaa ee Soomaaliya haddii afartaas nin ee dastuur iyo doorasho diidaan sawlamid ma ahan, ayuu yiri. Juxihii laantii uu saarnaa jarayay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli weli ay go'aan laga gaarin in doorasho dalka ka dhacayso sanadka soo socda, welina lama shaacin nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka shaki badan muujiyeen, isla markaasina maamul goboleedyadana naftigooda ay shaki weyn qabaan. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo Kayre iyo labada nin oo gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa jilbaha iskula jira, isla markaasina waxa ay doonayaan sidii xilka dib u sii dhigan lahaayeen maadaama doorashada baarlamaanka ay soo dhowdahay. Kursiga madaxweyne Farmaajana uu dhacayo Febraayo 8-deed, isla markaasina bilooyin keliya ay ka harsan yihiin, ayaa iminka waxa ay ka shaqaynayaan sidii dib ay u dhigi lahaayeen doorashada, isla markaasina ugu yaraan 2 sano ay dib ugu darsan lahaayeen. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho oo tagay goobtii saaka lagu dagaalamay ee Daniel, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya, waxaa saaka degmada Daniel ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo doonayay in dhul la isku haysta in ay xoog ku burburiyaan, iyo ciidamada maamulka degmada Daniel oo tallaabadaasi ka hor yimid. Sida warka inay duhurnimo ku dhameen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dagaalka kadib gaaray goobta lagu dagaalamayay si uu xaaladda usoo qiimeeyo una ogaado waxa uu salka ku haya dagaalkaasi, isla markaasi khasaaraha dhabta ahi. Duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray goobta uu saakay ka dhacay dagaalka xooggan, waxa uuna sheegay in si degdeg ah loola xisaabtami doona cid kasta oo ku xadgudubtay sharciga, isla markaasina dagaalka soo qaaday. Dagaalkan saakay ka dhacay degmada Daniel ayaa dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobta dagaalka ka dhacay saakay gaaray oo kala dhex galay ciidamada harmacadka ee booliiska Soomaaliya sida gooni ah u tababaran, kuwaas oo markii dambe arrintaasi qaboojiyay sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, midowga Yurub oo war ka soo saaray waqtiga loogu daray guddiga doorashooyinka oo ka hor yimid baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ergeyga midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Nicolas Berlanga ayaa durba ka falceliyay dib u dhaca ku yimid waqtiga guddiga doorashooyinka qaran ay hortagi lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo bandhigay bartiisa Twitterka ayuu walaac xoog leh ka muujiyay waqtiga cusub ee loo asteeyay guddiga doorashooyinka qaran, isla markaasina walwal uu ka qabo xaaladda Soomaaliya.
Nicolas Berlanga ayaa su'aal geliyay suurtagalnimada in waqtiga cusub ee loo qabtay guddiga doorashooyinka inay ku hor yimaadaan baarlamaanka lagu shaaciyo doorashada waqtigeeda dhacayso iyo nooca doorashada ay tahay. Midowga Yurub wuxuu walaac ka muujiyey suurtagalnimada cawaaqibka waqtiga cusub ee loo qabtay in guddiga doorashooyinka uu ku hor yimaado baarlamaanka inay ka dhalan karto doorasho waqtigeeda ku dhacdo, ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray midowga Yurub ayaa ku soo aadaya xilli guddiga joogtada ahi ay go'aamiyeen in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee gumeelgaarka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka hortimaado 27 Juun kana horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka xilliga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso. Warbixinta guddiga doorashooyinka ayaa markii hore qorshuhu ahaa in lasoo gudbiyo 27 bisha May, taas oo macnaheedu yahay in hadda dib loogu dhacay muddo bil ahi. Go'aankan ayaa si cad u jebinaya qodobka 13aad iyo 13aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina meel ka dhac weyn uu ku yahay dastuurka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey dib u dhicii shalay ay shaaciyeen, islamarkaasina xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aad u kacsan. Siyaasadda dalka ayaa meel xun maraysa, islamarkaasina mucaaradka oo isha soo taagaya maamul goboleedyada oo ka sii daran beesha caalamka oo ayagana soo jeeda oo aanan jiifanin. Filla Soomaaliya oo sidoo kale jilbaha iskula jira, islamarkaasina ay indhaindhaynayaan bal xaaladda sida u dhacdo. Siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka ah ayaa waxa ay maraysaa washwash. Fadlan nala joog oo daawo wararkayni ugu dambeeyey.